وريسي كان يجار كي تلفيشة كا سومالي كيبول وكسين يقود هرقيس عبد القني إبراهيم سلف كابتن كا عقيا حدير كقبلة دي دقموين كوقا بيسان حسب عدالة دي هدريل كوعد أي واحد وسوين ولا عقام مجي بوب كدلو كدنت قودة وتلمامين حلي كان سوين وقف وقين حلي بانا دا قولي ياشا دي كان كي سومالي لان قارحان مقالة درقيسة وحانو تلمامين إن مركلة حلي كان سود يارينيان كقيب قلكا دورشوين كفوت دي نقو سوهايا زامر كان لالو شو بحنيان واسيد هاد الكيسة ودقية دول كي دنت قود إلا قد استلهاد قروما دي يسيدو كلا قوبها كلا عافمات كي يوحبر رشادا wadogsoon hay qolayaasha deegaanka ee doorashadii ee golaha deegaanka ee ugu dambeysay lagu soo doortay ee fadhiya lixda gobol ama lixda degmooyin waaweyn ee ruuhaanti waxay noqdeen kuwii la soo doortay kuwii ugu liitay waana kala dardaran yihiin kuwa ugu sii liitay waxa kamid ah ee kuwa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo iyaga shaqo baaxad weyn oo magaaladii wadanka ugu ballaarnayd ah loo xil saaray isla markaana waajibkii iyo ee mandate ay lahaayeen dhinac maray kana doorbiday musuqmaasuq yeenay iyo jabeeda ka buuxsadaan xoolaha umada laga qaaday ee cashuurta laga qaado en si kala dan hadalka u dhigo hore waynu ogsooneen qarankana cid kasta way ogtahay maanta Hargeysinayada hadasha en waxa weeye sawirku kun kalmadood ayuu ka farbaday bay raahdan qolada markaa ingiriisku en 1000 one picture ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 words maanta qofka arkaa wadu xumooyin wada xumada Hargeysa haysa iyo qaafka xashiishku u dhixiyaa magaalada qaafka wadooyinku u jajabayeen dadka magaalada dhex fadhiya fool xumada magaalada ka muuqata dhir la'aanta ayaa ku cadeynaysa kuuna sheegaysa golaha deegaanka fadhiya cid yahay iyo wuxuu yahay intaas kaaga filan marag en iyaguna hanti ayay ka sameysteen shalay toole nin qorato guri lahaa kuma jirin qolada golaha deegaanka maanta nin waliba wuxuu sameystay hanti la yaab leh nin waliba madaxtooyu sameystay hantidii umadaan laga sameystay imika iyadoo hore sidaa loo ogaa in maamul xumadaas iyo musuqmaasuqaasi jirto ayaa haddana dadkii dadka ka dhuuman lahaa ee wajigooda ka qarsan lahaa ayaa haddana sida igu maqaalaa lixda magaalo waaweyn ee kala badh golayaasha deegaanku ayaa waxay qalbiga ku hayaan inay dib soo sharxaan oo waliba ay ku jiraan qaar maayarada kamida dabadeedna waxa dhacda mararka qaarkood dadkii loo balaangareeyay dhulka ayaa ka cawdo ilaahada mar hadii aad ciidkii ibsan ugu miyaan haysto taana way ciqaabaan oo way xiraan ninka danta guudiida waxa la dantii guud buu diiday dambi bay noqotaa qofka jeelka lagu soo tuuraa kadibna marka qofkii la toojar gareeyo wuxuu ku qasban yahay in uu dantii guud ee laga qaaday isagoo arkay qof laga soo iibiyo oo deetana ku wareejiyo marka halka waxa ka dhacaysa xaafada dhan oo la qoondeeyay oo aan haba yaraatay wax dan guud lahayn si kala dan hadalka u dhigo waxa noqonaysa xaafadan lagu talagan salig bilis xaafadan yeelan doonin MCH xaafadan yeelan doonin masajid xaafadan yeelan doonin iskuul sare iyo mid hoose xaafadan garoon kubad ciyaar carruurta ku ciyaarta yeelan doonin xaafad xarun caafimaad aan yeelan doonin de xaafad noqon mayso sida hadii ku sii socotana imika magaalada Hargeysa dantii guud waa la dhameeyay haddana koonayaasha magaalada ama square marka laga dhigo hareeraha magaalada Hargeysa dantii guud ugu yaraan wax la oran kara ugu yaraan 5 km ilaa 10 km ayaa dantii guud la sii cuno gacanta lagu hayaa waxna waa la cunay waxna imkii miiska saareen arrintuna waxay sii laba jabaarantay markii ay dooneen inay soo sharxaan mar kale ayaa dadkii odayaashii iyo reerihii iyo xaafadii wax lagu abaabulayaa waxa kamid ah dadkan musuqmaasuqa ku jira maayarada maayir ku xigeenada degmooyinka gudoomiyasha degmooyinka ayaa iyadoo la arkayo waxba qarsanayn ay oranayaan blog ga qaado halay doorto ama lacag intii iibiyaan bay dadka lacag siinayaan lacag lagu doorto sharar bay qabanayaan abaabul bay wadan campaign bay wadan hudheeladii oo dhan mashquula waxay ku qabanayaan waa Hargeysa oo kale waa Burco oo kale waa Berbero oo kale waa Buurmo oo kale waa Ciirgaab oo kale inta way ka dhacdo waa Laascaarood in intay sharar qabtaan lacagtii ay loogu talagalay dalka inay wax ugu qabtaan magaalooyinka ku qurxiyaan in ay dadkii leeyihiin halana doorto oo ay dadka dadkii ku bixinayaan Cabdiqani Ibrahim Saraf kaptanka oo sii wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda wasaaradda arrimaha gudaha in xilligan ay hakad ku soo rogaan inta ka arsan doorashada golaha deegaanka dhulka danta guud ee sida sharci darrada u baxaya waa sida hadalkiisa u dhigay tii arqalada waxaan oran lahaa oo aan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose hoos yimaadaan maamul ahaan iyo madaxweynaha qarankaba in danta guud la hakiyo inta doorashada ka harsan waan dan guud oo dambe la iska cunin ayaan oran lahaa anigu ku baaqilaa si ay ugu yaraan bal dantii guud xun loogu gaaro haddii kale
magaalada Hargeysa waxa noqonaysaa magaalo laga guuro bilaadan guuda way hadeen idin guud lahayn deelama deegaan karo mar hadii ay dangti guud la mariyo oo sifa sharci dareemo Soomaas ugu baabaasadana waxa noqonaysaa inta magaalada laga guuro magaalo kale la sameeyo Abdulqani Ibrahim Salaf kaptanka xogeyaha xiriirka gobolada degmanka Xisbiga Cadaalad iyo Dareel Kuud Batay in badan oo ku daawanaysa bulshada kamid hadda waxay weydiinayaan in dadka u dhaliilay oo dadka soo baxay xisbiyadooda oo iyaga soo maray markala ma istiyaarnay xisbiyada inay soo maraan miyidan idinku qayb dhalisha ku lahayn mar hadii xisbiyada inay ka soo baxeen musharaxiintan amba xilibanadan in golayaasha deegaanka waa runta eeda waxbaan ku leenahay in run ahaantii waa nasiib darro taasina in Soomaalidu waxay tiraahdaa masiibada diidayda oo macallina markay dhibaato ku soo marto ayaad xal heshaa imka arinta xalkeedu waanu haynaa hadaan xisbiyada nahay xisbiyada qaranka sida xisbigeega wacid ee wadani oo kale kulmiyo kale wada tashiyo wada hadallo ayaanu ka sameeyeen xisbiyada kale in wixii imka ka dambeeya la sameeyo categories ama nidaam dadka loo maleeynaayo inay dalka wax u qaban doonaan ay u saaxiibka aqoonta dadnimada sharafta integrityga in dadka loo dooro een waxa la oran karaa qaladkaas waa qalad xisbiyada ka dhacay dadka noocaas ah in xisbiyada ka soo baxaan run ahaantii waa wax laga xishoodo waanan ka xunnahay xisbiyahan waan qoomeynayna laakiin waxa sabab u ahaa oo ay ka faa'iideysteen waqtiyada doorashadu jirto had iyo jeer inagoo dal dimuqraadi ah oo nidaamka xisbiyada badan qaadanay haddana doorashadeena waxay 180 u janjeedhaa dhinaca qabaailka iyo qabiil ku dooro dadkan imika golayaasha deegaanka fadhiya sidoo u dhayeen qabiil bay ku yimaadeen Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable Argeysa